aabey wuxuu ka tirsan yahay ciidamada booliiska sidoo kale markuu fasax helo wuxuuna geen jiray meelo dalxiis ah anigan waxaan jiraa sideed sano ugu dambeen meeshii waan nimaanay sidoo kale waddada aad bay u dheereed macnaha safarka ugu dambayntii meeshu waa nimaanay sidoo kale gurigan wuxuu ka kooban yahay labqfameean webiyaa ku yaalay aaniga markaan soo galay qolkii waxaaba arkaba nin qolka isaga dhex jiro wuxuunaigu yidi o waxaad jeclaed gabaree waakana a m baahntaa o

warahay dhamaandhoocyo maxaa i gu jiiftaa sarirtani oo gaba dhiwaatanaya hoo cun sidoo kale caawcashadeennu waa helna ilan sarirta waxaaba jiifowa nin dilaa ah anigan nafteyda inaan badbaadiyaan jeclaa sarrirtuu ninka ku soo dhawaaday haraantiyaan sanka ka geliyey haa markaasuu qeylo bilaabay anigana nasiib xumo waan soo dhacay xitaa daahi waa gooyey sidoo kale guriga waxaa qabtay qoraxdii islaantiina waxaan u arkay si wanaagsan ilean waxayba ahayd baduq waayela oo indhaha hal il ka boqsan tahay micnaha ka maqan tahay gabaray kaale uu ka cunayaa maanta iima noolaanaysa dhiig badanaana ka da'ay anigana waa iska oynaya haddee maxaan sameeya gabar yaryar waa ku jeclahay mana kaa maarmo inaan ku cuno lay jirto caaw anigan waa iska weynay i alla dhibkaan muxuu ahaa maxaan sameeyaa talo aabbeeyaa soo gala oo gabadhaydi miyaa maxaa kugu dhace hah qoftaanna maxay ahayd saan u dhaawacan bis gabadhaydaan soo qaaday haddaba qoftaan waxay ku haysey labadiinao maanta waa idin cunaa meelaa geli laheedeen sii qota ugu dambe waan soo baxnay booliiskii aanay yimaadeen aniga waan suuxay markaa meesha layga soo qaaday waxii dhacay maana ogeen booliiskai abbey waraysteen haddaba waxaa dhacday labadan qof inay xabsiga kasoo dhounteen sidoo kale maanakoobii ka soo baxeen gurigaana ina isku qarinayen qoftaana waxsaan u galawaxa ahad qofy wax ka xadaasaan u dilay waxay u ekaatay qof jinni ah waxayna caabudi jirtay eluminati io waxyaalha sixirko kale saas darteed waxaa lagu yiri cunug yar haddaa keensatid adhiida micnaa cabtid wax walba k ngraibuuc anigo guriga saaxiibtay joogo waxaa dhacday inaan qubaysto haddaba sidoo kale ayakan o iska maqnaayeen cashii doonteen anigana waqtigeygan qaadanaya ugu dambeyn markaan soo dhamaystay waxaan xirnaa dharka jiifka xili dambe ahayd waxaa damcay saaxiibtay qolkeeda inaan seexdo waxaaba ku arkabo nin oo sarirta fadhiyooo qaaban arninkana mx a tal meeshamaaennigan har meesha maxaaka haysaa wax jawaabana ima siinrh ku soo gashay gudaha u ila hadli waayoy madaxuu bilaabo inuu nuuxnouxiyo anigana cabsia igu abuurantay waxaa damca inaan baxo wanqeeliyysababto arrintaanoo kale weligeey maana arkinintaannolamarkii dambe waxaa imaaday saaxiibtee ninkeeda waxaanku yidhi warheeddhe gurigiinna maxaa ka qaldannay oo shayddaan maa ku nool nin baa gudaha ku jiray kaala fiiri anigoo cabsanaa wuu i soo raacay gudaha meel walbuu baaray guriga waxba waa laga waayey naaheedha ibtisaamey guriga wax ku jira malahana ama riyoonaysa qofe warsocawraad gurigeen shayddaanu le <laughs> waaidinka dhaqaa dib dambe ima arkeysiin anigana qolkii dambaan soo galay aninka ku arkyarmeeadamaalintii dambe waxaan go'aansaday inaan iska soo baxo wiila xataa waxuu igu yiri waarunwarun guriganhadnma habeenkii dambe waxaa soo baxay ninkii qaabanaa wuxuu ku yidri saaxiibkii waryaahe aqoon mayiy leedahay indha guduu duuna lahaa waa ku cunaaya caaw meelaa jelleed qodo sidoo kale neefuu ku shubaayo ninkaana waba suuxaba aniga arintaas markaa arkabo aadaa u naxwaana qeeliyey weligee waxaanoo kale maana arkin dhammaantiin waa idin baabi'inaya aqoon miii leedihiin balan way taa idinku dhiga dhegtaaweyn inay noqoto waxaa i maqlay saaxiibtee ninkii qabay naayade ibtisaami maxaa dhacay wareedhe ninkii qaabanaa arkay saaxiibkaana uu dhintay hanad haddaba hanad waxa ulasoo caranay cusbitaalka waana ka xunnahay waa daaweena laakiin nasiib xumo u dhintay ninkaan neeftiisa suney ba ahayd sheekadan waxay dhacday toban sano ka hor anigoo aad u yar hadau faahfaahin yaraa idinka siinaa gurigeenna uriqarigaandegneyn faga w lahaa laba daaqadood uraasna wytaalaydhaajikadana sido kale daaqado badan lahayd abaabkabanaankaa ganjeel wynlaaaagasoo gli iaaaaboadanoola istimcaaloabaabgadaalana lahaa habeenkaas hooyaday cashe macaan bay noo karanaysay basto makaroni <imitation> anigana waxaa fadhiyey fadhiga tivigan daawanaya kaatuunkan jeclaa ayaa socday cabaar kadib waxaa arkay sawirka derbiga ku dhegnaa oo qof ka soo muuqdo dhinaca daaqaddeina ahayd laakiin sawirkaan ka dhex arkay markaasaa hooyadai ku yidri hooyo ma aabbaa imaaday goriga anigan waanax waxay tiri aabo weli ma imaan saacaddiisa lama gaarin

hooyaday waxay ku tiri wardh haddaa bix weyda islamarkaanaanku wacaya booliis ee soco waxa ma samayn kartaan sababtoo ah fiilada taleefonka anaaba jaraba haddana daaqadaanaa idinku soo jibinaa fura dhaqsadahooyada macaan waamysaygaran wewaaistir hadaa booliis wacda wiilkaadaa dhibaato loo geenayaa waa inaa wiilkaada badbaadisaa xal kalena ma jiroanadqof kart dn oo aaday iga fikiraysa waa mas-uuliyaddayda dhanaa saarnayd ninkaan arintaas markuu maqlay dhinaca gadaalo u soo orday wuxuu isku dayey inuu albaabkaa kale ka soo galo laakiin hooyada qof aqli badanai ahayd albaabkii gadaalo wuuba xirnaabo waryaada ima noolaanaysin waa idin dilaa dhammaantiin aa markaasuu bilaabay inuu albaabada kusoo qaraaco mindi hooyaden waxay tiri farkoo foryaa ka soco meesha maxaa kaa qaldanadi wiilka yarna wuu cabsada wuxuu islahaa mindidaasa ku geli doonta caaw hah alla aabaheyaa iyow aabaheiga celinlaanian islamarkaa hooyadaya soo orda soo bax wiilkygii waa cararny korshaddaba anakoo raadinayno qolaan galno ayaa waxaa soo baxay hooyaday walaalkeed wuxuuna ahaa nin jir dhisan heesuuna dhagaysanaayay hooyada <muchos> ismay laheyn guriguu joogaa war heedhaii waran cabdiyow see tahay walaashae feecana maxaa dhaca cabdina wuxuu ahaa nin jir dhisan labaatan iyo shan sanauuna jiray bilada badanuu soo qaatay dad badanna wu laayay hah hooyadeena way oynaysa waxay ku tiri nin baana soo weerara hoosuuna taagay dhib ma laha anaa idinka celinaa kor fuul war soo baxa maandhoocyaashaa tiiincuno wadin baabiinri adi ubaanku baahanaay oyada xataama baani adaanku cunaa caawcashadaydaa noqonaa wiilkana naxdin haddaba ninkaan ismuu lahayn nin jir dhisanaa meesha joogo cabdi la yiraahdo warsoo baxa ayuu ku haayay bis cabdi wuxuu sameeyey wuxuu soo waday walaashiis iyo wiilku adeerka u ahaa booliiska hadda waca islamarkaa booliisaa wacnay warigadaigadaasixunbaa i ferta may kaqalaykaqalay warhay dhaka qalee habartiisa anbiyii foolatay si xun baa u dishay dhididaa ka imaaday maalintaa waxay ka dambaysay hooyaday guriga inay keligeed joogto aad bay u nacbeed waana qiso xanuun badanoo nagu dhacday asxaabay layggasaara waana ku mahadsantiin daawashadiina cabdi hadduu iga soo gaari lahayn maalintaas waa dhiman lahaa anigii hooyaday waa nasiib badannahay runtii God, oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always reppin' on oh my